maamulka Jubaland ayaa waxay faafayn ka bixiyeen howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubada Hoose oo ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubaland ay kula wareegeen gacan ku haynta deegaano ay horey u maamulayeen Al-Shabaab waxaana Jubaland ay sheegtay in ciidamada iskaashanaya ujeedkoodu uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Jubada Dhexe oo guud ahaan tiisba Al-Shabaab ay maamusho iyo qayb ka mid ah gobolada Jubada Hoose iyo Gedo oo yana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan afayeenka ciidamada dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Jaamac Faarax oo faafayinka bixiyay howlgaladaasi ayaa sheegay in saddex jiho oo muhiim ah ay ka dhaqaaqi doonaan ciidamada howlgalka ku qaadaya Al-Shabaab waxaana uu sheegay in saddexdaasi jiho ay kala yihiin degmada Badhaadhe aagga Kismaayo iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan dowlad goboleedyada Jubaland iyo Koonfur Galbeed gaashaan la dhexe Maxamed Jaamac Faarax waxa uu sheegay in ciidamadan saddexda jiho ka dhaqaaqaya ay isugu tagi doonaan magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها